deegaanka dharkan geeyo oo la saxanood kaga beegan dhanka koonfureed hilaad 75 kilometir ayaa waxay ahayd halkii ay ka bilaabatay dirirtii dhexmartay laba beelood oo walaalo ah kuwaas oo wada deega deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka sool iyadoo dadkii ay ka barakacisay colaadaasi muddo 3 ay maanta dib ugu guriyo noqdeen hoygoodii ku yaalay deegaanka dharkan geeyo iyadoo soo dhaweyn diiran ay u sameeyeen waftigii nabadaynta ee ku sugnaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay deegaankaasi kuwaas su'aalkaasi ka kulanna wacyi gelineed soo dhaweyn diiran kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka sool oo garwadeenka ahaa geedi socodkii nabadda si farxad leh oo walaaltinimo leh oo kalgacaltooyin ayaa lagu soo dhaweeyey nimca dhacday nabadgelya dhacday ilaahayna waxaanu ka baryanaa in ilaahay hawshaa taam ilaahay nooga yeelo ilaahay inaanu mar dambe nagu ceebayn beerkoodan ilaahay barcaas ku mariyo sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland waxaana uu bogaadiyay in la adkeeyo nabaddaas wax aad loogu farxo waa aad iyo aad intayada halka taagan maanta aad baan u faraxsannahay waxaa halkan isugu yimi maanta oo isugu soo noqday labadii beelood ee muddada sannadka a ku kala maqnaa magaalada tan ayaa isugu soo noqday oo isugu yimi oo nin walba gurigiisii iyo baradiisii iyo meeshii uu deganaa iyo meeshii uu weligiiba joogi jiray uu dib ugu soo noqday alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax aad iyo aad loogu mahadnaqa loo duceeya runtii intii ka soo shaqaysay nabadda halka kan waxaad ku aragtaan salaadiintii culamaaduddiinkii annagoo madaxdii saraakiisha ciidamada iyo dowladda annagoo wasiirada iyo xukuumadda masalayna intayadaasoo dhan waxaanu iska kaashannay oo dagaal dheer usoo galay oo dagaal xoogan usoo galay sidii aanu dadkaa isugu keeni lahayn waxaa dadka ka muuqata niyad wanaag farxad kalgacayl isuhilow baa nooga muuqda aad iyo aad waxaa farxad u leh aad iyo aad waxaa farxad u leh aad iyo aad waxaa farxad u leh raggii isdilay isku ba'ay isku ba'ay isku ba'ay hadday galabta gacmahays haystaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa farxad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad cirkuna u mashxaraday dhulkuna u mashxaraday farxad weyn weey waa farxad weyn waxaynu qoonsanno si jilacsan yaynaan u qaban anigana ha ahaatee weyneo ururta wasiir waxaanu ku faraxsannahay oo aada ugu faraxsannahay dadkii kala maqnaa ee walaalaha ahaa ee inta doora kala maqnaa wanaagga iyo walaaltinimada ay iyo heshiiska ay maanta qaateen ee loo gurmaday hadday tahay ciidamada hadday tahay isimada hadday tahay cuqaasha hadday tahay waxgaradka hadday tahay maaragtay lix iyo lixdankii aanu dirsannay ee aanu hawsha u dhiibannay aad iyo aad baan iyagana u salaamaya shal rabadaan oo tobana waxaanu joognaa magaalada dharkan geeyo annagoo ka soo ambabaxnay saaxdheer nabadgelye kaga soo ambabaxnay nabadgelye ku nimid dharkayn waxaana laga hor yimid meel aad iyo aad u fog dadkii dharkan geeyo joogay naga hor yimaadeen nagu soo dhoweeyeen iyagoo caleemo qoyan sita oo rag iyo dumar aan u kala hadhin oo tiro badan oo aanu iska soo raacnay meel fog oo soo wada lugaynay oo labaaba laba soo raacday oo labaaba laba ay isdhukatay baanu nimid dharkeyn geeya maanta rabadaan oo toban ah nin walba gurigiisii buu tegey nin walba wuxuu u tegey qofkii uu ama ehelaa ama gurigiisii buu u tegey waxaan mahad aad weyn leh rabbi subxaanahu wa tacaala mahaddaas ka bacdi waxaan ilaahay ka baryaynaa nabaddaas inuu nooga dhigo nabad waarta labadaas beelood oo walaalaha ahaa oo dhalinyada iyo dhaqankaba wadaagay inuu ilaahay beerkooda burcad isu mariyo inuu ilaahay nabaddaas lasoo xidhay oo dad badan ka soo shaqeeyeen inuu ilaahay iyagana ku toosiyey inay adkaystaan xaaji suudiya oo degaanka dharkeyn geeya aad iyo aad baad idinu mahadsantahay annana waa mahadsannahay waa fiican inuu kulli mahataan aanu jecelahay dadkii in walaalihii wada degana isu yimaadaan gacanta isqabsadaan kii aan daacad ahaynna ilaahay baa og kii daacadayna daacaddiisii ku joogo arrintaa waxaa keentay barwaaqada horta hor iyo horraan waa barwaaqada marka xigtana nabadgelyadiio soconaysa oo meel walba laysaga yoogo laga ogiyo afrika iyo aasiya geelad iyo dibeedba
ويلي اسماعيل هردي جيت سومال نيستي في ديغان كادر كين جوني غوبل كسول